tan iyo markii ay gudaha magaalada Borama ka bilaabeen dhismaha jidadka casriga kala duwan ee laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan ee magaaladani Borama oo in muddo wadooyinkaasi shaqeynaya ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan ay soo gaarsiiyeen roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo dhaawacyo baahsan u geystay ayaysan jirin cid marnaba dayactirta jidadka kala duwan ee ku yaalla magaaladani Borama. Koosaar Cabdillaahi waa mid ka mid a dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Borama islamarkaana ku ganacsada gaadiidka loo yaqaano bajaarto oo muddooyinkii ugu horreeyay ka shaqayn jirtay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Haatanna waxa uu ka shaqaynayaa dayactirka jidadka kala duwan ee magaaladani Borama, kaasi oo isku xilqaamay ka shaqaynta jidadka kala duwan ee magaaladani Borama. Ayaa waxaan maanta wax ka weydiinay waxyaabaha ku kalifay in waqti xaadirkani uu ka shaqeeyo dayactirka jidadka kala duwan ee magaaladani Borama. Ayaa waxa uu noo sheegay: bismillaahi raxmaan raxiim, horta hawshani waa hawl u taalla dowladda iyo magaraasay maamulka iskaashatada. Marka waxa weeyaan haddana dee kuma koobna shaqsi ee qof walba wixii isagu karaamkiisa inuu magaraasayada qabto waa waajib. aniguna maadaama nahay dee muwaadin Soomaalilandara, intii karaankayga iyo laxaafo bilaacamalana aan ahay inaan qabto intii karaankayga ayaan isku xilqaamay. Dhanka kale, qaar ka mid a bajaajlayaasha kala duwan ee magaaladani Borama oo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay, isla markaana dowladda hoose ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban dayactirka jidadka magaalada Borama, ayaa waxay sheegeen: anigu waa magacaygu yahay Cabdiqani Faare Cabdillaahi. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay ninkaa maalin habeen iyo dharaarba jidka aan marayno noo buuxbuuxinaya. Dowla xag dowladeed xag guddi meel midnaba wax kama hayo. Bajaajlayaasheedan ordaya mid kunka la dhaafiya mid siiyaba way leeyihiin, waxayna dowladina noo qaban ayuu ninkaasi noo qabtaa. Dadku shirkaddu waxay had iyo jeer ku socotaa hawlyaanti wadaag iyo waxwada qabasho. Wixii la qabanaya had iyo jeer ma jiraan, lacagtii dadkii waa laga gurayaa, meel alla meelay marteen lama yaqaan. Halkanaan joognaa waa waddada jarka, waddooyinku inta badan way googo-aan, waxay leeyihiin godod, waxaa wadanaa laba bajaaj. iskaashatada iyadu waxay qaataa $30 bajaaj, hadduu qofku lahaan jira haddii kalena $60 oo lacaga waxay ku qabatana ma aragno. Waddooyinku saa bay u dayacan yihiin. Ninkaa walaalkayaa had iyo jeer ka shaqeeya oo hagaajiyo, waxay ahayd in $60 la qaadayo wax laga siiyo. Celinayaa ninkan iskii isku diray ee muwaadinnimada muujiyey ee waddada mar walba noo hagaajiyo ayaan marka hore mudnaanta siinayaa. Aad buu mahadsan yahay. Waddada haddaa gacanta lagu hayn waayna way burburaysaa. Wixii la maalgeliyey ahayd dadkii ayna siiyeen iyo macaawinadahayd dib unbay u baabadaa.